qareeyo fara badan baanu soo marnay anagu. Itoobiya dowladdu waa waddan Kirista ah, kiyana waa aragtina waa waddan Kirista ah. Nin annaga ama gabar annaga intay tilowday gumaysigaasi dhibaatada lagu hayay, weligeed diinteeda uga baxdo Kiristaanowday qof annaga lama arag. Waxaan u dhaqaaqi weynay oo aan dalkayga iyo dadkayga uga jiro weynay. Waxaanu ahayn dad wax ka dambeeyey, waa walaalkood ka dambeeyey ama dalkoodii ka dambeeyey. Waxaanu ku dulmanayn dalkii annagu Ilaahay nagu abuuray, waanu ku dulmanayn oo ku dhibaataysnay. Intaasoo qarnay waanu dagaalamaynay idankaleed guri hawl iyo shaqadaan u haynay. Wax alla wuxuu kii kaloolaa dheerahaas ku sheegaya uu qaban lahay waanu haynay. Saasoo ay tahayna waa ku dulmanayn, dulmigana waa lagu dib u raacid mahayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa waxaa lawada xafladaheeda hore iyo kuwii dambe kolley kayuu baa lagu jiraaye. Waan rabi inaan ku dheeraado.